kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan muuqaal baahyaenna caalamiga ee n s t v akhbaraadkaa ugu doorka xulan ee aad dowrnimadan idin haynan waxaa ka mid ah lafta gareyn oo si cad uga horyimid qorshaha ay dowladda federaalka soomaaliya ku dooneysay in ciidamada etoobiyaanka ah ay uga saaraan guud ahaan soomaaliya dowladda federaalk oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay degma dhawaanadan ba laga bixin layahay kooxda al-shabaab oo ay ku xididaysteen mas-uul lagu dilay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dalka ayaan markaasi idiin soo gudbin doonnaa dhowrka daqiiqo ee soo aadan hana seygin oo muuqaalka leeg saar si guu meelfug u gaarana sheer dheh hal sabskribe oo aada nasiiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare kana mid noqon saaxiibbadeenna wanaagsan ee ku xiran muqdaayeheena caalamiga ee n s t v waa duurnimo axad a taariikhdu milaadiga ku beegantahay labada bisha lixaad ee juun sanadka laba kun afariyo labaatanayna gudagelna qaybaha hore ee barnaamijkeenna weerarka naga soo gaaraya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada muqdisho ay gaareen gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan jiidda hore ee dagaalka lagula jira kooxda al-shabaab ciidamadan oo watay gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaanka hoostaga degmada rururgood halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo qaraar oo ka dhina kooxda al-shabaab ujeedka ciidamadan oo ay dirtay dowladda soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada runargood oo muddo dheer laga saarilayahay kooxda al-shabaab oo weli ku sugan xadka u dhexeeya gobollada hiiraan iyo shabeelada dhexe sarkaal sare oo milateriga soomaaliya ka tirsan oo ra-iisa gaara siiya warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey howlgalkooda waxa uuna sheegay in ay kaabig ku hayaan degmada runargood ayna sugayaan amar madaxda sare uga yimaada si ay gudaha ugu galaan islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay wataan ciidamadii uaadka sidoo kale wararka ayaa intaa ku sii daraya in al-shabaab intoodu badanba ay ka baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen gulufka culus ee kusoo wajahaan iyo ciidamada markaasi tirada badan ee halkaasi loo diray iyadoo sidoo kale wararka imaanaya degmada ay sheegayaan in shabaab ay isaga baxeen degmada islamarkaana wadooyinka soo gala ay ku aaseen minooyin tiro badan xaalada iminkadan waa mid aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi ka qabaan inuu dagaal aad u qaraar ka dhex qarxo aagga degmada nurugoon oo ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda shabeellada dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey maleeshiyaadka al-shabaab wejiga koowaadee dagaalka waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada markaasi qadiimiga ah ee aadan yaba dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil ay xalay kooxaha hubeysan ka geysteen gudaha degmada dherkenliya ee gobolka banaadir kaasi oo ahaa mid qorshaysan oo ay fuliyeen narag ku hubeysan baastoolado dilkan ayaa waxaa loo geystay mukhtaar nuurgeysay oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka deegaanka la foole oo dhaca duleydka muqdisho sida ay inoo sheegeen ilowareedyo xil kas a marxuumkan la dilay ayaa waxa uu markaasi lagu dilay afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala gudaha degmada dharkenley kadib markii ragubaysan ay ku fureen rasaas waxa uuna ku dhintay isla goobta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada caasimada ayaa tegey goobta uu dilkan ka dhacay waxaana ay soo qaadeen meydka marxuumka oo ay geeyeen xarunta laanta dambi baarista ee c i d da si baaris loogu sameeyo dhacdadan kooxda dilka geysatay ayaa sidaa caadad ahaydba goobta ka baxsatay mana jira wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowlada soomaaliya al-shabaab ayaa inta badan weerar gaadma ah muqdisho kula beegsata mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada balse ma jiro ilaa yay iminkadan cid sheegatay mas-uuliyadda dilka gudoomiye ku-xigeenka arimaha bulshada degaanka lafoolo ee duleydka muqdisho dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandaro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha caasimada muqdisho maadaama ay socdaan howlgalo aywado dowlada federaalk soomaaliya aaraan cdanka xoogadalka soomaaliyeed iyo wliba ciidamada kale ee dowlada qaybta ka ah geesta kalena maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa sacad ugu hor yimid qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka wasaaradda amniga koonfur galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay haddan dhowaan ka soo yaray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha xuseen macalin maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadkan aba kunafarabaatanka ciidamada itoobiyaanka dhammaana ay isaga bixi doonaan gud ahaan soomaaliya sidoo kale wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed soomaaliya oo soo jawaabtay ayaa waxba ka mi jiraan ku tilmaamtay hadalka xuseen macalin ee ku saabsanaa doorka ay ciidamada itoobiyaanka ku leeyihiin ama ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada adbis koonfur galbeed ayaa dhinaca kale u mahadcelisay ciidanka itoobiya ee ku sugan deegaanadooda iyaga oo ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan amniga iyo la dagaalanka kooxda argixisada ee shabaab hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh maadaama koonfur galbeed ay sacad uga hortimid qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee ciidanka itoobiya oo hadda ku sugan gobolka baayi iye bokool ee maamulkaasi looga saaray itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan ciidan toos u yimid howlgalka kumeelgaarka ah ee markaa nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya admis loogu magacdaray iyo ciidammo aanan ka tirsanayn howlgalkaasi oo uh, hoos taga wasaaradda difaaca itoobiya e oo uh, arrimo siyaasadeed laga leeyahay si kastaba waxaa haatan soconaya la tashiyo ku aadan ciidan ka bedeli doona howlgalka ciidamada admis oo dabayaaqada sanadkan guud ahaan firaaqayn doono goobaha ay kaga sugan yihiin soomaaliya kuwaas oo isugu jira siyaasadeed iyo weliba kuwo dhaqaale iyo arimo farsamo kale oo uh, la doonaya in dhammaan ciidamada markaasi nabad ilaalinta u jooga soomaaliya in laga wada saaro waxana wararkii ugu dambeeyey ee gudahaan soomaaliya inaga soo gaaraya madaxweyne xashikh maxamuud ayaa saacadaha soo aadan kusoo wajahaan gudaha dalka isagoo saacadaha soo aadanna ku dhawaaqi doono arima xazaaze ah oo ay ka mid yihiin in horey loo sii jiheeyo wax kabedelka dastuurka dadaalka al-shabaab oo mar kale dib loo soo rogayo ama la kicinayaba sidoo kale shir weyn ayaa ka soconaya gobolka iraan kaasoo udhexeeya beesha xawada shirkaasi a isna maraya meel xazaazi ah qodobo xazaazi ayaa laga soo saari doonaa maalinkii saddexaad ayuuna galay shirkaasi oo uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka ama hay-adda nisa cabdulaahi maxamed cali sambulush ayaa qeyb ka ah shirkaasi sidoo kalena cali jeeyti cismaan ayaa shirkaasi qayb ka ah yuusuf axmed aagar dabageed madaxweyne ku-xigeenka hir shabelle isna shirkaasi qayb ayuu ka yahay waxaana dhowaan laga soo saari doonaa go'aano waaweyn oo wax ka beddeli doona masiirka guud egrsaameyn ayuu ku yeelan doonaa dagaalka al-shabaab lagula jira yadoomarkabeesha xawaadle ay aad ugu kal argt duwan yihiin maamul goboleedka hirshabelle oo ay laba dhan u kala dhaceen dhan cali jaytu u hogaaminaya oo hiiraan stayd la baxay iyo dhan markaas la <laughs> safan madaxweyne ku-xigeenka aawulka hirshabele yuusuf axmed agar dabageed oo hirshabaadabaxawaadle ayaa halkaasi ku kala go'ayad oomarka shirkan ujeedkiisa ugu weynna uu yahay in marka ay hal dhinac isu raacaan oo ay foodada iyo qalalaasiyaha ay dalka ka wadaana ay ka daayaan sida markaas wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasnaga soo gaaraymrangu soo gaarn wawalbe shirkaisnakasoo kordhawararkeenna dambe ayaan sidoo kale ku faaqidi doonnaa maasantindhammaantin hadii lydhamaadkadnala soo gaartay sharabanoo tahay muqaalkalmeelu gaaro ku soo bir baraheeno bulshada youtube iyo facebook si aadu asho wararkii igu dambeeyey oo xul iyo xaqiiqba isugu jira mahaadsanidin